dalka Soomaaliya marka xiriirka caalamiga dhanka iyo ganacsiga laga fiiriyo waa dal aad muhiim u ah gacanka cadmeed oo laf dhabar u ah ganacsiga adduunka ayay Soomaaliya ku aadan tahay waddadani badda ee gacanka cadmeedna ilaa iyo maanta waa waddo adduunka oo dhan uu isticmaalo waagii hore ganacsatada adduunka waddadani marka ay isticmaalayaan Soomaaliya waxay u ahayd meel aad muhiim u ah oo ay ku soo xirtaan ganacsatada kala duwan oo ilaa iyo daafaha adduunka oo dhan wax u kala qaada ayaa halkani ku soo xiran jiray haddaba mar haddii juquraafiga Soomaaliya muhiim u yahay ganacsiga dadki u ajaaniib ahna ay ku soo xirtaan welibana qaarkood ay soo degeen dadka Soomaaliyeed waxa ay xal u arkeen nidaam iyo maamul in ay samaystaan balse waagii hore cidna ma aysan aqoonin nidaamka maamulka iyo dowladnimada adduunka maanta uu ku dhaqmo qofka ugu waayeegsan dadka ama qofka bulshada ugu aqyaaqsan ayaa guddoomiyenimo ama boqor ahaan loo iclaamin jiray qofkaasi ayaana dadka ajaaniibta ee dalka imaada loo keeni jiray isaga ayaana si toos ah guygiisii dadkani ku qaabili jiray iyada oo sida ay tahay haddana waxaa jiri jiray baqdin iyo weeraro dhanka iyo dadka cadowga ah taariikhda Soomaaliya haddii aad fiiriso tiro aanan xisaab lahayn ayay dowladaha qalaad isku dayeen in dhulkani ay qabsadaan maamulka dhulka Soomaaliya iyo ganacsiga in ay la wareegaan xitaa Boqortooyska oo dowlad weyn ahaa ayaa ku guudareystay in Soomaaliya uu qabsado dadka kale ee Afrikaanta ahna weerarada ay Soomaaliya ku soo qaadeen lamaba xisaabin karo dagaaladii Afrikaanta Soomaalida ay ku soo qaadeen waxaa loo yaqaanaa dagaalkii Galmadow Soomaalida weligoodii wax ay ahaayeen dad muslimiina oo aanan ku dhibtoonin in diinta ay qaataan markii ay islaameen kadibna ganacsigoodii uu horumaray cadowgoodii afarta jiha ee adduunka ay uga kala imaaday mid cadaana iyo mid madow ah waxaase cajiib ah awooddani iyo wax iska celintani xoogga badan ee Soomaalidii hore ay lahaayeen ee quwadaha kale ajaaniibta oo dhan ay isaga difaaci jireen waxaa bungbungiyey oo jabiyey waa qabiil Soomaalida ayaa waxay u kala baxday dhowr qabiil oo kala duwan sida maanta ay tahay oo kale markaasi ayay daciifeen kadibna waa laga faa'iideystay tusaale magaalada Muqdisho waxay ahaan jirtay meel aad muhiim u ah oo ganacsatada oo dhan ay imaadaan waxaana magaaladani Muqdisho ku noolaan jiray dadka taajiriinta ah sideediiba xilligii hore ma aysan jiri jirin wax faqri ama gaajo loo yaqaano dadka gaar ahaan dadka Muqdisho ku noolaan jiray dahabka ayaaba lacag u ahaan jirtay laakiin dadka ugu horeeya ee cilaaqaadka ganacsiga dunida kale la lahaan jiray Muqdisho waxay u ahayd meel ay ku noolaayeen waxaana magaalada Muqdisho laga dhisay boqortooyada Muqdisho ama sultanadii Muqdisho waxaana dhisay sultanadani Muqdisho Fakhruddin nin loo yaqaano isaga ayaana hogaamiyaha boqortooyadani Muqdisho ahaan jiray imaamkani waxa uu fadhigiisu ahaa masjidka Fakhruddin oo ku yaala degmada Xamarweyne sanadkan markii uu ahaa 969 ayaa masjidkani la dhisay waxaana la rumaysan yahay todobada masjid ee qaarada afrika ugu qadiimsan mid ka mid ah in masjidkani Fakhruddin uu yahay laakiin maanta cid taariikh ahaan u ilaalisa dadkana in ay soo booqdaan ugu baaqda masjidkani ma ay jirto boqortooyadani Muqdisho markii ay dhisneed waxaa sidoo kale dalka ka dhisnaa boqortooyooyin kala duwan sida boqortooyada ajuuraanka imaamkii Fakhruddinkii Muqdisho ka talin jiray wuxuu cilaaqaad fiican ula lahaa boqortooyada ajuuraanka waayo maamulka ajuuraanka waxa uu ahaa maamul aad u firfircoon oo wax badan dadka ku soo kordhiyey waana maamulka ugu caansan marka boqortooyooyinka geeska afrika laga hadlayo imaamkii Fakhruddin waxa uu ogolaaday in boqortooyadiisii Muqdisho inuu la mideeyo boqortooyada ajuuraanka imaamkii Fakhruddin waxa uu ogolaaday boqortooyadiisii Muqdisho ee uu ka talin jiray inuu la midoobo boqortooyadii ajuuraanka iyada oo la isku wada qanacsan yahay ayaa labada boqortooye la mideeyey kadibna magaca faca weyn ee ajuuraanka ayaa loo daayay xilliganina waa qarnigii 13aad soomaalida dhexdoodii kama aysan dhex jirin xilligani xamaasad qabiil marka ajuuraan la dhaho dadku ma aysan dhibsan jirin
qabiil gooni ah sida maanta oo kale micna noocaasi oo kale ah dadkii xilliga uma aysan faa'iideyn jirin sida dhabta ahna boqortooyadani ajuuraanka waxay ahayd boqortooyo weyn oo ganacsatada amni iyo xasilooni u keentay sidoo kalena dadka shacabka meelaha ay ku nool yihiin ilaa xaafadahoodii biyo ayay u keentay boqortooyadani ajuuraanka gacanka cadmeed oo dhan intii u dhexaysay qarnigii 14aad iyo qarnigii 18aad ayay ka talin jirtay sida ay boqortooyadani ajuuraanka ku aasaasantay iyo waxa sababta u noqday in boqortooyadani ay aasaasanto wax xog dheeraada lagama hayo laakiin boqortooyadani dadka waxa ay ku xukumi jirtay diinta islaamka sideediiba taariikhda soomaaliya oo dhan haddii dib loo fiiriyo goobaha taariikhiga ah waxa ugu badan ee qofku arkayo waa masjid ama waa wax astaan diin la xiriira soomaalidii hore diinta wax walba waa ay kala horaysay boqortooyadani ajuuraanka degmo walba iyo meel walba oo soomaali ay degto gacanta ayay ku qabteen dadkuna waxa ay boqortooyadani ajuuraanka ay ku jeclaadeen in diinta dadka ay ku dhaqdo iyo sidoo kale baahiyaha dadka in boqortooyada ay xaqabtin jirtay caasimadii ugu horeysay ee boqortooyadani fariisin u ahayd waa degmada mareeg mareeg waa degmo yar oo gobolka mudug ka tirsan fariisinka labaad ee boqortooyadani ajuuraankana waxay ahayd magaalada qalaafe qalaafe dadka itoobiyaanka waxa ay sheegtaan magaalo iyaga ay leeyihiin oo ka maqan in ay tahay soomaaliduna dhulka itoobiya ay ka haysato ayay qalaafe ugu tirsan tahay dadka ugu badan ee maanta magaaladani qalaafe ku noolna waa soomaali iyo in yar oo orama ah boqortooyada ajuuraankana sababta ay halkani qalaafe fariisina uga samaysatayna caqli aad u weyn ayaa ku jira sida inoo imaan doonta magaalooyinka kale ee boqortooyadani ajuuraanka ugu muhiimsanaana waxa ay kala ahaayeen magaalada muqdisho hobyo afgooye baraawe iyo marku iyo magaalooyin kale oo tiro badan boqortooyadani ajuuraanka waxa ay xoogga saartay intii ay jirtay saddex shay kow waxa ay dhistay awood ciidan oo aad u weyn oo cadowga uusan soo damci karin waxa ay boqortooyada sidoo kale xoogga ay saartay la tacaamulka iyo xiriirka ganacsiga dowladaha kale dhismooyin cajiiba oo muhandisnimo heer sare ay ka muuqato ayay boqortooyadani caan ku ahayd waxaana tusaale u ah dhismooyinka cadcadka ee magaalada marka dhismooyin badan oo aagag difaaca ayay boqortooyadani dhistay in badan oo ka mid a koonfurta soomaaliya dhismooyinka qadiimiga waa aagaga iyo difaaca askarta boqortooyadani ajuuraanka boqortooyadani ajuuraanka intii ay jirtay waxay cadow isku ahaayeen dunida afka sawaaxiliga sida kenya tanzaniya uganda iyo waddamo kaleoo afrikaan ah dowladahani oo kenya ugu horayso horumarka weyn iyo awoodda boqortooyadani ajuuraanka kuma aysan qanacsanayn dunida sawaaxiliga beddelkeediina boqortooyadani ajuuraanka waxay cilaaqaad fiicana lahayd aasiya waddamada bariga dhexe turkiga iyo waddamada koonfur bari aasiya soomaalida iyo turkiga xiriirkoodii sida dad badan maantay u maleeyaan aad ayuu uga fog yahay xitaa turkiga iyo soomaalida waxa ay dagaal la galeen boqtoqiiskii isku day in soomaaliya uu gumaysto dowladdii cuhmaaniyiinta ama turkida sababta ugu weyn ee boqortooyada ajuuraanka ee soomaaliya isugu fiicnaayeenna waa islaamnimada juquraafiga qaaradda afrika marka aad si fiican u fiiriso soomaalidu unmooye waddamada kale maajooratigoodii marka la fiiriyo waa dad aanan muslim ahayn cuhmaaniyiinta oo ah dad muslimiina haddana imbaratoor aad u weyna boqortooyadani muslimka ee ajuuraanka markay is arkeen cilaaqaadkoodii ayaa aad u kordhay boqortooyada ajuuraanka dhulalka baaxadda weyn ee soomaaliya oo dhan in ay talada iyo maamulka u qabato waxa sabab u ahaa waa biyaha waayo waagii hore sida maanta oo kale biyaha wax si fudud lagu helo ma uusan ahaan jirin boqortooyadani ajuuraankana waxa ay gacanta ku qabatay labada webi ee juba iyo shabeele webiyadanina kanaalo kala duwan ayay ka soo jeexday meel walbo qaab biyaha dadka beerahoodii ay ku waraabsan karaan jeexa iyo kanaalooyinka labadani webi ee juba iyo shabeele haddii aad fiiriso dhismooyinka kuwoodii qadiimiga ah waa kuwii xilligii boqortooyadii ajuuraanka la dhisay si fiican haddii aad u fiirsana boqortooyadani ajuuraanka goobaha
ugu muhiimsan ee fangaysinka ay ka wada dhigatay dhammaantoodi waa halka wabiyadani ay maraan. Dhaqaalaha boqortooyada ajuuraankana waxa uu ku tiirsanaa beeraha, xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Boqortooyadani waxa ay dadka sidoo kale ka qaadi jirtay canshuur hadba wixii dalka laga dhoofiyo. Dhaqaalaha Soomaaliyana xilligaasi meel aad u sarreysa ayuu joogay. Dadka oramada oo kaashanaya Afrikaanti kale markay arkeen dhaqaalaha iyo awoodda weyn ee boqortooyadani ajuuraanka, dagaal toos ah ayay Soomaaliya ku soo qaadeen. Waana dagaalka loo yaqaano dagaalkii gaalmadow. Afrikaanta mid madow ee aanan muslimka ahayn ayay Soomaalidii hore gaalmadow u taqaanay. Nasiib wanaag, cadowgii weerarka soo qaada oo dhan waa laga guulaystay. Intii la qabqabtay ee maxaabiista ahaydna waxaa loo soo bandhigay in diinta Islaamka ay qaataan. Intaa kadib, Boqortooyada ayaa waxa uu arkay boqortooyadani weyn ee Soomaaliya ka jirta iyo ganacsigeedii sida uu xooliga ugu socdo. Kadibna Boqortooyada waxa uu isku dayay dhulkani aadka u muhiimsan ee Soomaaliya inuu qabsado. Soomaaliya haddii uu qabsado Boqortooyada, xaakimiyadda waddada ganacsiga oo dhan ee adduunka isku xigta gacanka cadmeed ayuu awooddeedii gacanta uu ku qabanayaa. Dadka Boqortooyada marka ay taariikhdan ay ka hadlayaan iyaga oo qansanaya jabkoodii wixii ay Soomaalida kala kulmeen, waxa ay dhahaan bucad badeedkii Cuthmaaniyiinta oo halkaa sharci darrada ku haystay ayaan isku daynay inaan ka ciirno. Laakiin sida dhabtaa Boqortooyada weerar iyo dagaal toos ah ayuu Soomaaliya ku soo qaaday. Taariikhda Cuthmaaniyiintana waxaa lagu sheegaa dhismaha ama taawanka weyn ee Almanaqa loo yaqaanay ee Muqdisho maanta ku yaala. Qarnigii 16aad amarka Sultan Suleymaan xilligii Cuthmaaniyiinta amarkiisii in dhismahani ama taawankani in lagu dhisay. Sababta ugu weyn ee dhismahani weyn loo dhisay ama taawankanina waa in cadowga Boqortooyada iyo kuwa lamidka ee magaalada Muqdisho soo geli kara in meel fog lagala socdo. Waayo xilligaasi sida maanta oo kale teknoloji ama kaamirooyin ma aysan jirin. Qofkii magaalada soo gala haddii uu cadow yahay ama dad tiro badan oo ciidan ah ay yihiin, minaaradaasi dheer ayaa laga dhex arki jiray. Boqortooyada ajuuraankana hub ahaan waxa ay haysatay waranka, seefaha, fallaaraha iyo aaladihii lagu dagaalami jiray ee qadiimiga ahaa. Hubka ugu casrisanaa ee xilligaa dunida laga isticmaali jirayna waxaa la sheegaa imbaratoorkii Cuthmaaniyiinta in Boqortooyadani ajuuraanka inuu ku caawiyey. Si kastoo ay noqotoba, dhismahani qadiimiga ee magaalada Muqdisho ku yaalo waa astaan muhiim u ah jiilka soo socda iyo kuwa maantaba taariikhdani ay ka qansan tahay. Boqortooyada ajuuraanka 4 qarni, yacni 400 sano, ayay dalka oo dhan xukunku haysatay. Inta ay xukunka dalka haysayna Boqortooyadani ajuuraanka, Soomaaliya, wadamada kale ee muslimiinta, meel cilmiga iyo diinta ay ka bartaan, iyo xitaa dadka diintoodii la soo cararay meel ay u soo qaxaan ayay Soomaaliya u ahayd. Kuwa dhaqaale xumo darteedii Muqdisho shaqo u soo doontay xitaa Isbaanishka ayaa Soomaaliya xilligaa u soo qaxay. Qaxanina waa diin la cararay. Dadkii muslimiinta ee Isbaanishka ku noolaa ayaa aad loo dhibay qarnigii 17aad. Diintoodii ayaana lagu dhibaateeyey. In diintoodii ay ka leexdaan ayaana dadka lagu qasbi jiray. Xaaladani diin la dagaalanka baahsan ee Yurub ka jirtay, Soomaaliya, xaruun Islaamiya oo maamul iyo Boqortooyo fiican oo taajir ah ay ka jirto, meel lagu noolaan karo meelaha ugu munaasabsan haddii ay noqoto dhanka diinta, dhanka dhaqaalaha, amniga ayay ahayd. Waxbarasho dhanka iyo diintana Soomaaliya xilligaa hormuud ayay u ahayd. Xitaa jasiiradda Maldives waxaa la sheegaa nin Soomaaliya inuu maamuli jiray. Macluumaadka jasiiraddani Maldives iyo xiriirka Soomaaliya aad ayuu u fog yahay. Nin Soomaaliya ayaa jasiiraddani dadka ku nool oo dhan islaamiyey. Ilaa maantana dadka reer Maldives waa kuwa muslimiina. Si kastoo ay noqotaba, Boqortooyadii ajuuraanka waa sicnimadeedii iyo talinteedii qarniyo badan waxaa ugu dambeyn burburiyey waa Soomaali. Waxaa la sheegaa dadka inay dhibsadeen canshuur Boqortooyada ay ku soo rogtay. Canshuurtani ka horna qarniyo badan, maadaama Boqortooyadani ay talin jirtay, Soomaalida qaarkood ayaa aad u dhibsaday, waxa ayna jeclaadeen in iyaguna Boqortooyo ay noqdaan.
boqortooyadani ajuuraanka oo xitaa ajaaniibta ay burburin kan waayeen waxaa burburiyey kala qaybsanka Soomaalida. Qabiilka Isaaqa si gaar ah waxa uu iclaamiyey in uu sameystay boqortooye Isaaqa, waxaana ku xigsaday boqortooyada Cadal, boqortooyadii Xaran, boqortooyadii Galadiga, boqortooyadii Majeerteenka dhulbahantaha oo isaguna daraawiisha, iyo boqortooyadii Hopi ayaa soo ifbaxay. Mid walibana deegaan u qaas ah ayuu jeexday oo isaga uu maamulo. Dhammaantoodiina waxay isku magacaabeen boqortooyooyin. Dabcan boqortooyooyinkanina mid mid ayay u soo ifbaxeen. Inta ay boqortooyada ajuuraanka ay jirtay dhowr boqortooye ayaa iyaguna xilligaa jirjiray, taliskoodii haba yaqaadee. Taliskii ajuuraanka kadib, Soomaalida qabiilkii ay bilaabeen ilaa iyo maanta, maalintii ajuuraanka la kala qaybqaybiyey qolo walba sida ay deegaankeedii u jeexatay, ilaa iyo maanta Soomaalida sida ay u kala qaybqaybsan yihiin, sidii xilligii ajuuraanka oo kalena dib dambe Soomaalida mid ma aysan noqonin, ilaa iyo maantana sida ay u kala tagtagsan yihiin qabiil qabiil. Dowladihii xilligaa Soomaali ay la tartami jirtayna inta ay horumareen ayay gaareen heer inagii oo Soomaaliya iyaga aan u qaxno. Probleemka ugu weynna waa kala qaybsanka iyo qabiilka.